الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمه وبركاته كل وناكسن ميل البا جوكتان يا سيكستو نولا سوتان وحان هلكان ايدن كوسو غودبين دونا اريمي هي تودباديدي ودنبيي سيده وين اي بولشدو او هادل هيين لنا ورسوغا هيي او اي كميد هيين افدوبكا غبدها حافده اسلي غارهان اما غودهان با ايرااده مغالده نيروبي لغا افدوبناي وحد هوراي او ويدين ان لسو بدباديي حفصه محمد لقمان او اهيد غبر سوماليه ده او لافدوبتي كدبنا مدة مال ما هو لامها أمان كودن ككينيا أي كود بجرين أي سوبد بادينا إيضا وكسوغن حافظة كايولة إي مغالة نيروبي لنا سوبد بادية كدب أرما حفصو وحاجري قبل كرو سوماليات أو مغنا وحانا كمي ده هيد قبل ليدا هدو حفصة عبد الوهاب أو كمي ده هيد قبل هاسي للرهديني قبل ده سوحا سوبحي ورر كالدوان وشيغة هيي إن أي إيضو كدن بيسي أفضوب كا حفصة محمد لقمان سيدو كالتو حا سوبحي إن إيضا بسيقوني الله أفضوبتي لنا الرهديني وحا كالتو أو إن ورباهنتو أي هذل هيين dadka la afduubtay oo gabdhahaas ay kamid yihiin in ay wada maqan yihiin aysan jirin cid arrimahaas iyadu si gooni ah ugu lug lahaan karta marka la fiiriyo si guud xaaladda iyadoo oo aad wararka sida lagu sheegayna ogeydeen in gabadhan Xafsa ay Xafsa Maxamed Luqmaan la soo badbaadiyay la sheegay in gabadha kale to iska raaceen goobtii ay joogtay ayna wada aadeen xaafada Kayole kadibna sida ay gabadh warbixinta ku bixisay iyada oo salaatu kanaysa halkaasii lagu qabtay xoogna lagu joojoobay warbixinteedana aan filayo in aad dawladda Kenya iyo laamaha sirdoonka iyo guud ahaan cid kasta oo ka hadashay oo xildhibaanka deegaan baarlamaanka kaaman ku jiisu Xasan Cabdi kamid yahay aad ka heshaan macluumaadkaasi iyo qaabkii ay arintaasi u dhacday hadaba waxaa jirtay gabadha la yiraahdo Xafsa Cabdi Wahaab oo la raadinayay tuunkaas ah gabadhan reerkooda Xafsa Maxamed Luqmaan uu qabay inay iyadu ka dambeysay afduubka gabadhooda laakiin waalidka Xafsa Cabdi Wahaab ay lahaayeen gabadhanadi gooni bay nooga maqan tahay meel ay ku maqan tahayna ma naqaano oo xitaa hooyadeed oo warbaahinta la hadashay oo ooyisa la soo bandhigay warar hadda soo baxay oo hay'adda sirdoonka waddanka Kenya faafisa ayaa waxa lagu sheegayaa in Xafsa Cabdi Wahaab iyo nin kale oo Kenyan oo lagu sheegay in ay wada joogeen ama uu qabay in la helay iyaga oo degan mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada Nairobi ninkaas waxa la sheegay gabadhaasi in ay reer ahaayeen ama uu qabay una ka mid ahaa dadkii ay u adeegsatay in ay afduubtaan Xafsa Maxamed Luqmaan sida hay'adda sirdoonku ay sheegtay ayna ku daabacday baraheeda bulshada waxay sheegtay in Xafsa iyo ninkan la sheegay in uu qabay ee la soo wada qabtay ay lacag tiro badan oo ka badan 600 kun ay doonayeen in ay qaataan hadaba si lacagahaas iyaga ah ay guud ahaantood ugu guuleystaan ama ay u helaan ayaa waxay u sameeyeen afduubka gabadhaasi Xafsa ninkan Kenyaanka ah iyo Xafso in ay gabadhan Xafsa Maxamed Luqmaan ka wada dambeeyeen afduubkooda waa sida hay'adda sirdoonku hadda ay cadeysay weeye ee ay sheegtay sababta ka dambeysay iyo waxa ku kaliftay iyo gooni ahaan xifaaltan gudaha oo u sii dhaxeeyay war badan lagama hayo laakiin markii arinta dhaqaaluhu ay soo gasho meesha baaritaanaduna ilaa iyo hadda ay laamaha sirdoonku wadaan si guudna ay doonayaan inay arrimahaas iyagoo faahfaahsan uga hadlaan ayaa waxa meeshaasi ka muuqata in uu soo baxay mid ka mid ah tuhunadii ugu waaweynaa ee ay qabeen ehelada Xafsa Maxamed Luqmaan oo ahayd in gabadhooda ay gabadhani ka dambeysay afduubkeedii arintan ayaa waxa kale oo iyadana noqonaysa mid walaac hor leh ku abuurta gudahan bulshada Soomaaliyeed sidoo kale to marka la fiiriyo in gabar Soomaaliyeed ay gabar kale to afduubkeeda ka dambeysay una adeegsatay dad kale to waa arin la isweydiin karo oo dadku ay isweydiin karaan arintan aan idin sheegayno ma aha mid oo iska mala awala ama wixii aha cid kasta waxay fiirin kartaa hay'adaha sirdoonku waxa ay soo saareen ayna ku soo daabaceen bartooda Twitterka DCI ee waddanka Kenya Twitterka iyo Facebooka labadaba ayaad halkaas iyada aha aad kala kulmi kartaan oo aad ka eegi kartaan marka aan halkaas iyada aha aan fiirino waxa la raadinayay muddo dhowr iyo 10 maalmood aha Xafsa Maxamed waa Xafsa Cabdi Wahaab aan iraahdo kadibna hadda warkii oo dhameystiran Xafsa gacanta ayaa lagu hayaa iyada iyo ninkaasi isaga aha aan ahayn Soomaaliga ee la sheegay in ay Xafsa wada joogeen waa nin ka tirsan ama ka mid ah Kenyaanka kale ee waddanka inala degan oo ka hadlay arintaasi aan idhaahde ee lagu eedeynayo isagii Xafsaba hadda in arrimahaasi ka wada dambeeyeen aynan ahaayeen dad family oo arrimahaasna si wada jira
وجوه الشقي ورركوا أي صوت ريان وحان جري دونا ففاهنة ديرادة أو أي بحن دونان لمها أمانك يصدق أكلة تضدك أي أرمها نقصيان لما أنتود مركه أي باريتانا ذا السعودة هيد سردونك أي ودو أنت نهاد الشقت كلي أو هردع لكن محجرة باريتانا ديرادة أول دونيو إن أرمها سيجع معلومات رسمية لججهلو sababta ka dambeysay in xitaa ay dhici karto afduubiyo kale oo jiray oo dad kale oo la la yahay salma ku yeelan karta maxaa ku kalifay gabadhan inay arintaas iyada ku dhaaqdo ma waxa jirtay wax gooni ah hooyada xafsa maxamed luqmaan ka dhaxeeyay oo arintan ay u sameysay mise waa mid kamid tuhunada ay dadku qabeen oo dad badan oo kamid Soomaalida iyo xildhibaanada iyo masuuliyiinta xitaa matalay ka dhawaajinayeen oo ah meeshan inay gacan kale ku jirto ayna Soomaalida iyaga laftoodu ay arintan iyada ah laysu adeegsanayo oo mar walba aysan ka marnaan karin gacan kale to meeshaas iyada inay ku jirto mid soo baxday ayaad moodaa runtiina waa nasiib darro aad u weyn markii loo fiiriyo bulsho ahaan bulshadeena Soomaaliyeed iyo waliba walaaciyadii kala duwanaa waalidiinta Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyay soo food saaray ama soo wajahay in hadana ay arintan oo mid ka mid ah shakiyadii la qabay ay soo baxdo waxa kale to oo iyadana meesha ku jirta ee sheegashadii qoyska xafsa maxamed luqmaan ay sheegayeen ay aaminsanaayeen gabadhaasi inay gabadhooda ka dambeysay inay iyadana ee tuunki isaga ahay oo meesha soo baxay waxa kale to oo iyadana meesha ka soo baxaysa kadib markii la weydiiyey laamaha amaanka iyo waliba masuuliyiinta qaar kamida way ka gaabsanayeen arintan in tuhun uu horey u jiray oo wax laga fahansan arintan ama wax arintan la xiriira looga ayaa iyadana meesha ka soo baxaysa waxyaabahaas oo dhan markaan isku soo ururino waa nasiib darrooyin waaweyn in dadkeena la isu adeegsanayo in dadkeenu ay iyagu dadka la isu adeegsanayaan in hadda walaac uu noqon doono in inaga lafteena ama Soomaali dhaxdeeda ay kala shakido in tuhunkii aan qabnay ee dadkeena dadba af duubanaya ay inaga qaarkeed inagu soo noqotay iyo waxyaabihii dhibaatooyinkeen ka yaabayne waxyaabahaas oo dhan waa arin weyn oo dhib aad u weyn leh marka hay'adaha sirdoonku arintaas iyada ah ayay si toos u xaqiijiyeen arintaasna waxa ay tahay sidaan hore idinku soo sheegay xafso Cabdiwahaab in la helay iyada iyo nin kale oo Kenyaanana gacanta lagu wada hayo labadooduna ay isqabeen oo reer ay ahaayeen ayna deganaayeen mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn halka laga raadinayay iyadoo dhibana aha iyadoo la dilay iyadoo la jirdilay xitaa marka qaar ka soo baxayeen meedkeedii baa la helay iyo wax lamida hadana hadda waxa muuqata in wixii la filayay wax aad uga bedelan oo meeshaas iyada ka soo baxay ee xaafada Kayole maalmihii la soo dhaafay in ciidamo dharcada ay la ciirciireysay waxaana la doonayay in la soo badbaadiyo gabadhaas laakiin wixii la filayay wax ka daran ayaa soo baxay waxa looga baahiyay bulshada Soomaaliyeed in arrimahaas iyaga dhamaantood ay ka feejignaadaan laamaha amaankana ay ka warsugaan mar walba aanana lagu mashquulin wax ay laamaha amaanku ayna soo saarin tan iyo kulanti dambe nabadgelyo Bismillaahirrahmaanirrahiim salaamu alaykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kasto nolosha socotaana ku soo dhawaada Galgal Media waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa arrimihii toddobaadyadii u dambeeyay sida weyn ay bulshadu u hadalhayeen lana warsugahayay oo ay ka mid ahaayeen afduubka gabdhaha xaafadda Islii garhan ama guud ahaan baa jiraa magaalada Nairobi laga afduubanay waxaad hore u weydeen in la soo badbaadiyay Xafsa Maxamed Luqmaan oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo la afduubtay kadibna muddo maalmo ah laamaha amaanka waddanka Kenya ay ku daba jireen ay soo badbaadiyeen iyadoo ku sugan xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi lana soo badbaadiyay kadib arrimaha Xafso waxaa jiray gabdh kale oo Soomaaliyeed oo maqnaa waxana kamid ahayd gabar la yiraahdo Xafsa Cabdiwahaab oo kamid ahayd gabdhahaasi la raadinay gabadhaasi waxaa soo baxay warar kala duwan oo sheegahay